wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu maanta hay-adda FAW kala wareegay 8 gaari oo loogu talagalay in lagula dagaalamo fiditaanka ayaxa. munaasibadda wareejintan oo ka dhacday wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAW. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xaaji xuseen, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay u leeyihiin gaadiidkani iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inay kula dagaalamaan fiditaanka ayaxa. maanta waxaa farxad ii ah inaan halkan hay-adda FAW aanu kala wareegayno laankuruusar oran maayo tiknikadii cadowga ayaxa lagula dagaalamayey. tiknikada malaha kuwa qoryuhu saaran in baa loo yaqaanaa, laakiin tiisa annaga cadowga iyo koowaad waa ayaxa. marka waa tiknikadii ayaxa lagula dagaalamayey, 8 cusub weeye insha allahu. shaqo fiican ayaanu ku qaban doonaa meelaha gurmadka uga baahan ee ayaxa lagu soo sheegaa bay ka howlgeli doonaan. waanan uga mahad celinayaa hay-adda FAW oo si dhow ula shaqeysa markastaba Soomaaliland iyo khaasatan dhinaca beeraha. marka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. I'm going to say thank you FAW and you know their heads and Mr. Lakshmi here is also from the FAW. I'm saying thank you very much for the kind help for our community and our people in Somaliland. dhinaca kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka hadalka ka daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, waxaana uu soo bandhigay sida ay uga howlgeli doonaan gaadiidkani. mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa mudane Mosiir, madaxda FAW, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha dhammaantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maanta farxad weyn bay noo tahay runtii. hay-adda FAW oo muddaba wada shaqayn dhow la lahayd wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland inay inagu wareejinayso maanta oo aan halkan kagala wareegayno 8 gaadhi oo laan kareo saraa oo cusub, kuwaasoo ka shaqayn doona maxaan ku dhahdaa qaybta ay la dagaalanka ayaxa sahanka iyo kontroolka labadaba. aad bay farxad noogu tahay inaan maanta intaasoo 8 gaari oo cusub aan kala wareegno ama inagu wareejisa hay-adda maxaan ku dhahdaa FAW oo runtii waxyaalo badan oo aad u qiimo badanna la qabata wasaaraddu aad ugala shaqaysa dhinacyo fara badan kala shaqaysa. tanna waxay tahay qayb aad u weyn oo runtii waxtar weynna u yeelan doonta shacabiga Soomaaliland iyo wasaaradda beeraha dadka ku hawlan ka u fudayn doonta shaqadooda inay si fiican u qabsadaan. aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa FAW inay sidaa noola shaqayso. dhinaca kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda FAW, waxaana uu tilmaamay in gaadiidkani ay yihiin kuwa lagula dagaalamayo ayaxa, isla markaasina ay bixin doonaan tababaro kale oo dheeri ah oo ku saabsan sidii shaqaalaha ku howlgelaya ay u buufin lahaayeen ayaxa. And we are very happy to be here today morning and if you would like to hand over 8 land cruisers to Ministry of Agricultural Development to support desert locust control. gebagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa halkaasi waxa uu ku gudoomay furayaashii iyo dhugmantigii gaadiidka 8-da ee maanta hay-adda FAW ku wareejisay. maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan, wararka bulsho, hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo. waa telesom. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell. dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus.